أقسمها واحدة آثار تقديمية سومالي لان أيان لعب الرحمن إبراهيم أيام ما أنت تلفيشن كعالمي ستار ورئيس كوسيجي مقالة بورا ما يحرم تقبل كاودل أيام لو حنودين لي سؤالك تعلق واحدة الحيس كسومالي لان يقوب هذا الحيس كالدول ذلك كتيرة وحان برشاد او باقي اني كفايدستان خيرات كا اودل حسو كميدي هاي ما داما قبل كاني اودل وسيقارا ايان لو شاقة انو يهي قبل كا اودل حسك بدن سومالي لان ايان لعب الرحمن ابراهيم او امور تاسي تفاصيل ديرا هذا كم حنا يا وحو تلمامي وصو اللوو تلبشن كستار ان اد بض معصنت هاي ان وريه نوح ان ادقية بح وين تيستار تفيقة عالمي ستار واتكم هتنتين ورايسين قيمة حالة وسارة ganacsiga warshada haya dalxiiska qaybahan taariikhdi ama asarta qadiimiga ay u qabilsanahay waa taa ugu muhiimsan geyga Soomaaliland ee ajaanibkii iyo caalamka badanaayo maalin dhaweeyd kormeeran ku tagnay aniga iyo ninkii EU da haystay waxyaalaha ay ka caawinay wixii taariikhda faaweynay Soomaaliland in goobaha la dayactiro la daryeelo ee wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska oo wasiirku hoggaaminayo wasiir maxamuud waxaan ku guuleysanay dhow labadan sano ee uu joogay in dhowrkii ugu muhiimsanaa xayndaab ku sameeyo protection ama ilaalin lagu sameeyo goobaha taariikhiga ah asarta qadiimiga la scale dhagax koore abasa ol amood xaqiiseeyda aqbalteenki waxaan ku dhahaa gobolka Sanaag sool goboladii oo dhan waxaan muddooyinkii ugu dambeeyay intii dawladdu miisaaniyada ugu jirtay karaankooga iyo meelaha dalxiiskiiba wax weyn bay ka qabatay waa hagaag kagu saarad ahaan marka laga soo tago xayndaabka iyo siligaynta mooyaan qorshe kale miyeynan lahayn qorshe kale waan leenahay oo dadkan khubarada cid la xiriireysa imanaysa inay meeshan meel taariikhi lahayd meel lagu dalxiis karo inay tahay dadka u qaabilsanba inaan fariinta u dirno ilaa iyagu waxay ku soo degay baa waa fariintan u dirno unbay jawaabtooda u iman doonta marka ma cid walba qorshahayga siyaasada 20-gana waxa uu yaala in wixii taariikh ama wixii dalxiisa wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska laga qabanayo ay noo qorsheysan tahay kulba gobol walbaba laba goobood ayaan ka qaban doonaa hadda gobollo badan baa dhamaaday marood jeexo kale waxaan ku jiraa gobolka Awdoolo kale kadib waxaan u sii gudbeynaa gobollada bariga Sool iyo Sanaag xagga Talaax iyo qaybi kale Daali iyo meelaha taariikhiga ah haddaba tahayba qofkii goobaha dalxiiska tagaya ama goobaha taariikhiga warqad baa loo jaraa cashuur baa laga qaadaa gooniya marka taasna wasaaradu ma qabatay de cashuurihii barigii wasaaradda maaliyadda uu xareeyay annaguna warqad aanu jarnaa marka hadda laftigeyga bade labadan sanaba wixii lagu dhisay goobaha waa dakhligii dalxiisku soo xareeyay waa hagaag aad baad maashan tahay su'aasha ugu dambeysa Soomaaliland marka la ilaaha gobolka Awdoolo marka la isgeel laga soo tago waa meesha ugu muhiimsan ee dalxiiska Soomaaliland bal gobolka Awdoolo ma isleedahay waxa jira meelo yacni dalxiiska ku wanaagsan ama meelo dad hore ay degi jireen baa jira bal dadka shacabka gobolka Awdoolo arintaa bal u yara biyaamiyo u yarta sheegta horta gobolka Awdoolo waa gobolada ugu dalxiiska badan waxa ku taala 7 jasiiradood Sacaadadiin Ceebaad Durayn Suruqtiya Lughaya ilaa Sahil Cabdi xeebihii ilaa Sawtaytana ilaa Ceel Sheekh meelahan dadku ku dalxiisana ma tagaanba gobolka ugu badan waa Sanaagi Awdoolo waxa soo raaca Maroojeex Saaxil iyo Sool gobolada kale ee saab isku xigan category-ga laakiin gobolkan meelaha taariikhiga waa Abasa waa Sayla waxa weeyaan maxaan ku jiraa Ool Amood Qorgaab Ool Bakki goobahan taariikhiga waa goobahaas goobaha dalxiiskana de jasiiradihii iyo maxaan ku jiraa Boorama oo qaybahan maxaan ku jiraa hadda maxaan ku jiraa qaybtan seeraha Boorama iyo buurahan quruxda badan ee Sow iyo Sugsugley iyo yaa marka taa ugu muhiimsan waa gobol nimcad badan leh laakiin waxa muhiim ah in dadku iyo dadka deegaanka iyo dadka ay ka faa'iideeyaan meelaha dalxiiska iyo meelaha taariikhiga ah ilaashadaan taas oo muhiim ah waa nuux kadiye telefishinka caalamiga Star Boorama.